السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سؤال هذا جمالك عباس أمين. فضلاً أتابع صفحة جمالك سبسكرايب به لأن وذات أحساب هذا. وحن ما تقولين هيا الله بقدك أمين بقدك نور أيوة توفر الفالدي أو أنيسن إن لك رنكرو الكلاسيكو وقت ملوو طلق لي يبدأ كلمات وعاد يبابول أو أفضل كورن حوكاً كل سؤال جهنمك كو إيسوان مالوز مركا هذا كعصفة جمالك فضلاً سبسكرايب به. Tawabare Enesta Valverde ayaa dareemay in kulanka El Clasico ee loo qorsheeyay 26 Oktoobar in uu ka dhici doono garoonka Camp Nou inaysan wax dhibaato ah kor istaagi doonin iyadoo la buuxinayo in arrin dhanka ammaanka darteeda ah laga yaabo in ciyaartaasi loo beddelo waqtigeeda. Gobolka Catalonia waxaa ka jira banaanbaxyo aan kala joogsi lahayn oo rabshado wata, kuwaasi oo lagu diidan yahay go'aankii ay gaartay maxkamadda sare ee dalka Spain, taasoo ay xabsiyo sanado kala duwan ay ku hukuntay 9 ka mid ah hogaamiyaasheeda isku dayay inay gooni u xareeyaan Catalonia. Si kastaba, Valverde wuxuu dareemayaa in wax dhibaato ah aysan jirin isla markaasna ciyaarta ay u dhici doonto sidii markii hore loogu talagalay, isagoo ka hadlayay shirkiisii jiraa ee ka hor kulankoodii Elche. Waxay ku jihaysan tahay 26 Oktoobar, wax shaki ah igama jirto inay dhici doonto iyadoo aanan wax dhibaato ah dhicin, waana xushmeynayaa kooxda inaga soo horjeeda, ayuu yiri Valverde. Ma garan kara go'aanka ay gaari doonto xiriirka kubadda cagta ee Spain. Waxaan samayn doonaa wax walba ay go'aan ku gaaraan 8 maalmood ee ay ka hartay ciyaarta. Durbaba ayaa looga hadlayaa. Qodobka labaad ayaan geli doonaa Liverpool oo 4 kulan oo xooggan ku ciyaari doonta muddo 11 maalmood ah. Jamaahiirta Liverpool ayaa suurtagal tahay inay haatanba uriyoonayaan xilli ciyaareedkani inuu u noqon doono mid qurxoon kadib qaabkii wanaagsanaa ee ay kooxda muujisay ilaa iyo haatan. Redis ayaa sigta ugu sarreysa ee miisaanka kala sareynta Premier League fadhida, iyadoo 8 dhibcood dib u eegaysa kooxda ugu soo dhow Man City kadib 8 kulan ee ay horey u soo gaareen 100% ay ku raaxaysteen guulahooda. Kulanka ugu horreeya ee ay dagaal aan waxba la iskula harayn la geli doonaan ayaa ah midka ay Man City Anfield ay kula ku qaabileyso bisha dambe tobankeeda, laakiin waxa ay ka horreeya kulamo badan kale oo xooggan oo aan ku bilowno. Credit ayaa kulanka koowaad ee 4 kulan booqanaysa Man United, ciyaarta ugu weyn taariikhda kubadda cagta ee England, iyadoo ay raadinayso guushii labaad muddo 9 sano ah ay ku gaaraan Old Trafford. Kulanka labaad ayaa ah midka UEFA Champions League, Liverpool kadib ciyaarta United u jihaysan doonto Belgium oo ay Genk kula ciyaari doonto kulanka CLK. Guul ay kulankaasi kasoo gaarta ayaa rajo weyn kulanka 16-ka ka heli doonta kadib hal guul darro ay labadii kulan oo horay soo arkeen. Kulanka saddexaad oo ah toddobaadka dambe ayaa Redis soo dhoweyn doonta Tottenham, walow ay soo 3 jeer oo final champion uu ku jiro ay soo adkaatay xilli ciyaareedkii hore. Spurs ayaa ku adkeyn karta kooxda Klopp. Kulanka ugu dambeeya kulamada ayaa ah midka mar kale Arsenal qaabileyso mar kale ee Carabao Cup ka tirsan. Xidiga Klopp ayaa toddobaadyo ka hor 3 dhibcood kulan horyaalka ka qaatay Gunners, balse inay mar kale is arkaan ayaa kulankaasi mid sahlan ka dhigi doonin.